مدعراتكم وخصب وخصب وخصب. نهدم بابل لحدة قبل سومالي لان يدقموي كذا يتولوي كذا انت با مربوك وضا بلاب ميا عيدونكو يشعبكو وإلي سنبت قليان مروين كشرفت لدى مانتين با واني وضا السلام ميا ان هبين كان عاوة قيمها له ان هبين كان فرحدة له ورطة مانتين با واني وضا السلام ميا هس باتشري انا قو يران مغلي تشري imi kadem ba jiro en daayir tu qaraami ba wiya qanaane en maharin maharin hadal la siiraada marka waxino haday iyo hadal dambe oo la isoranaya haba yaraatay mu jirto markii uu horeeyay ba waxaynu ku qanacnay wadaadadii yeergadii aynu inaguna u soo istaagnay xukuumaduna ay diiday marka waxa weeyaan wixii marka laga fursan waayay waxay noqotay inaynu sameyno mudaharaad mudaharaadku sida adduunyada kale malaa waxaan u maleynayaa in imika loo haystaba dadku inaanay ilbixin oo dadkaba badow loo haysto waxaan u sheegayaa xukuumadda shicibku way ilbixeen adduunyada tv iyo mobilo wax walba miidiyadu halkay marayso waa la socotaan ma inaan arkin dad mudaharaadaya oo qoryo iyo xabado lagu wato ma jirto imika waa aragteen maraykanka meel walba dadku inay dariiqyada fadhiistaan inay ayar si selmiya u mudaaharaadaan waxaan xukuumadda u sheegayaa inaanu si selmiya u mudaaharaadayno inamada iyada ciidamada waxaan u sheegaynaa aniga maayade inamada iyadii weeyaan aanu dhalay annaga iyo inamada iyada isku kaayo horkeenina inankayga wuu ii shaqaynaya waa kan dabka u qaatay inuu dalkiisa ilaaliyo hooyo dariiqa joogta oo biyali oo wumiceeshanti ku kacday oo khaati taagani oo wada hagaagsan hagaysan oo caruurtii iskuulla haysan hagaagsan oo dhakhtar hagaagsan aanan haysan ha odhanina maxay u mudaaharaadaysaa askariga waxaan u sheegaya in inta la siiyo ay tahay inta shicibku ay siiyaan waxa weeyaan annagaa bixinaa mushaharka ciidamada annagaa bixinaa shicibkaa bixiya waxa weeyaan cashuurta iyada ayaanu siinaa ha u qaadanina xukuumaddu iyadu inay mushahar ay leedahay inay siiyaan askarta ama ciidamada dalka nooc kastaba yihiin waxaan u sheegayaan leeyahay hooyo annaga idin siinaa haddaan tamaane iibinayo cashuurtaan idin siiya haddaan muus iibinayo cashuurtaan idin siiya haddaan guruf joogahay cashuurtaan idin siiya cashuurtaada walaalkaana ha ku dilin cashuurtaydu aan ku siiya mushaarka kuwi maaha walaalkaa inaad ku disho ood indhaha kaga saarto maaha inaad inantii aad guursan lahaydaba walaalkaa guursan lahaa inaad ku disho ood ku laadlaado maaha mana aqbalayno inaan dambe oo ciidanka ah oo geysanaya wax amnidarra ah amnidarrada ha bilaabina waxaan u sheegay mudaaharadayaasha inaydan inamadeenna ciidanka ah inaydan idinkuna shiidin waxba ku samaynin waayo amar buu qaadanayaa amar baanu ku yimi wadada marka aynu isnabadgelinno ciidanku iyo shacabku waa inay isnabadgeliyaan mudaaharaadku waa khasab waa khasab waa khasab lixdan gobol lixdan gobol ee somalilan iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda intaba mar buu ka wada bilaabmaya ilaa iyo laga gaadhayo 13 November ee sanadkana uu soconaya mudaaharaadku ma joogsanayo.